walaalayaal maantay baabuurkii waa u jeedaa breegii hoobadu ku sii socdaa ilaahay hanaga najeeyo dadaalka baabuurkaana breeg ma leh baabuurkaan breega lahayna waa covid-19 haddaanan xoog iskaga celin baryo nooga joogsan maayo haddaanan talooyinka siday yihiin aana u qaadan ma naga joogsanaayo maanta waxaan rabaa inaan qodob cusub aan xoogga saaro qodobkaasna waa qodobkii culimmada halkan maalinlabad ay timid oo go-aanaad ay isku raacsan yihiin lasoo saaray laakiin nasiib darro aan hirgelin wuxuu hirgeli laayahana waxa weeye hadda dadkii baan qaadanayn wixii laga rabay qodobka qodobadaas waxay ahaayeen dadka konton sano ka weyni waxaa la yidhi lagama rabo masaajidkiina yimaadaane gurigooda ha joogeen waxaa la yidhi kuwa imaanaya sajaayad ha soo qaateen gacmaha si fiican ha iskaga soo dhaqeen maaskara ha soo qaateen marka salaadda la tukanaya ha la kala durko go-aan kale wuxuu ahaa musqulaha iyo meesha lagu weysaysto in la joojiyo qof walba uu gurigiisa isaguo ka soo weysaysto maxaa ka hirgalay masaajidku waxaa maqlaysaa taqaarabu halkan sheekh cali wajiis wuxuu nooga sheegay tabaacadu waa qodob meesha yaalla haddii yaa laga rabaa marka qodobkaas inuu xoojiyo ani waxaan dhihi lahaa haddii waxaan codsan lahaa oo gobolka aan ka codsan lahaa gobolku magaaladaani degmooyin ay u qaybsan tahay waaxyay u qaybsan yihiin laamay u kala qaybsan yihiin in arrinkaas la xoojiyo wey arrinkaas haddaan la xoojin aniga waxaan ogahay masaajidada ii dhow raggii imaamyada ka ahaa maanta kama ahaa kuwii addimi jirana maanta kama addimaan galab kastana waxaa maqlayaa jamaacada dad ka mid ahaa jirani ha la soo boqdo ha loo duceeyo qodobkaasi waa waxbuu annaga haddaan dhakhaatiir nahay waxbuu noo sheegaya wuxuu noo sheegaya in cudurku faafayo masaajidkii ka dhex faafayo hadda marka waxaan codsanaynaa haddii dadku iyagu ay gara waayeen inay tilmaamihii culimmadii ugu sarreysay waddankan inay qaataan waa in xoogaa xooga aan ku darno waa in dowladda hoose ee arrinkaas waxaan rajaynaya inay garab naga siiso oo ay meeshaas shaqo ka qabato oo dadka gelahaya masaajidka ay sidaas loo sheegay oo tilmaamaha laga baxshay inay tagaan wey taas waa iga mid waan ognahay masaajidka dhallinyara u badan dhallinyaradu waxaan leeyahay dhallinyarada dhallinyaro mustaqbalkii qarankaa tihiin hogaamiyaalkii waddankaanaa tihiin berri noqonayay maanta wixii aada samayso oo aad ka qayb gasho ayaad berri aadna isku dhaqaysaa beerta aa maanta falashto ayaa berri aad guranaysaa hadda waxaa lagaa rabaa haddii maanta caafimaadkaaga iyo caafimaadka gurigaaga iyo deriskaaga iyo waalidkaaga iyo qaranka aad ka fakartid qaran fiican oo caafimaad qaba aad berri hogaamin doontaa waxaad heli doontaa qaran fiican oo cilmigiisu aada u sarreeyo waxaad heli doontaa qaran fiican oo waxsoosaarkiisu uu fiican yahay waxaad heli doontaa qaran fiican oo difaaciisu iyo xuduudadiisu ay sugan yihiin ayaad heli doontaa waxaad heli doontaa qaran caafimaadkiisu inta fiicnaaday cilmi baarista adduunka iyo dayaxada ku fakera ayaad heli doontaa laakiin haddaad maantay aada cudurkii noqotid mid ehel u ah oo faafiya oo aan taxadirin adigana waa ku saameynaya dad badanna waa saameynaya dadkii khibradda lahaa waa naga dhimanayaan waa naga baxayaan waxaa isku soo hari doonta marka dad aan wada khibrad lahayn arrinkaasina arrin ma ahan aad ka shaqaysaan arrinkaasi waa inaad diidaan waa inaad maaskaradii gashataan waa inaad social distancing iyo kala fogaanshihii aada samaysaan waa in gacmo dhaqii aada xoojisaan waa inaad gurigaaga markaad ku laabanaysid aada aada u taxadirtid war ilmahaaga armaa u gudbisaa war armaad waalidkaa u gudbisaa inaad istiraahdid markaa baska raacaysa waa inaad iska fiirisid oo tiraahda baskan waxaa dowladdu tiri 10 qof ka badan ma qaadi karee 20 saarane nafteediyaana khatar gelin ee aad gadaal uga joogsataa iyo tallaabooyin intaas ka badan oo idinku ayga badisaan ya waxaa laydinka rabaa inaad hormuud u noqotaan wacyigelinta maanta socda oo aad dhufayska koowaad idinku u gashaan difaaca cudurkan inuusan nagu faafin annagu kolba daali mayno inaan hadalno inaan tusaalayno inaan hoga tusaalayno hadda jeer runtu waxay tahay aan sheegno baabuurkan aan breega lahayn dhallinyaro idinkaa jooji kara breeg idinkaa u noqon kara mas-uuliyadda aa leedahay qaado ninna ha ku xumayn dhaqanka ah hebelaa warkan wato hebel war ma wato hebel war wato male
ودن جودة إسكو خايك كنتي عذر كان هدار إنه إلنا كر أتكانه وأنا هكيننا وأنا دمانتي قعنا إسقفصنه ننكستو يهيبة يو برشدة ماشى أوجد شرتيبة هدار جن عصلات هاي هدار هو يوني تاي هدار قبلة تاي هدار لنيرات هاي هدار علومة هاي هدار مذاح تاي هدار مشت هاي هدار متعلم تاي هدار أرضي تاي مال وحنو مال هدار ميديا تاي وحنو مال إني مال إسكو دينا يا مال نندها يا مانتي أنا دفاع جارة كايستا مجرو وكو قضب كاس وقضب مهمة قضب ككلام الله يوحى بدك ويلك هل الدفاع عن سكوبي بدك ويلك هدي أود لولي هاي إن قل الدشي وهلا وقال وحرم أنا أيدش وقضتك فرونت لاين كعذر هذا أنا وقشري ونخاطير تأها ضد بدنا ما أنت كشري حدنا أنت السحر حران أو الصد ودمان أسوق السكر قوة أسوق دي كر قوة وأنت الصد وبو فرونت لاين كإيمانية شغدي وفلنيا بدك وقر جارها هذا لا يرى أدو إلى تلاه دمرك أنا وصو هرب مري مايو هر إسكين مايو كقيب قل مايو وعي قل أنت مصع نيسو وعي قل أنت صعتة لا يرى ويعذرك حق العين لا يرى وحش شيء كرته لا يرى وحش شيء كرته كل الضير يضير مع جناحي كو إسكم مديهين أي قل ولا صد ولا إذاكم بوحش كل شيء كره إما هذا ميديا إما هذا ديارة إذا أنت ميديا إنه عتك إنه ضبطه إما هذا فرونت لاينك قبل كتجا دقمين كتجا دفاع دتك وحش هذا والأوجي هو حلس كل شيء هذا ما أنت وحنا لا يا مركا لأن يردو هالنغن دلاجة خرسون نغو بتباديها كده كو إيش هذا هي بتقبك ومديس